gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa kadib markii uu maalintii shalay ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera isagoo ka soo laabtay safar qaatay mudobil iyo bara ugu maqnaa qaar ka mid ah wadamada dibadda. Gudoomiyaha xisbiga u ciid oo hotel maroodi jeex oo ku yaala magaalada Hargeysa kula hadlayay mas-uuliyiin halkaasii ku soo dhaweeyay iyo taageerayaasha xisbiga ayaa waxa uu ka waramay safarkiisii oo uu sheegay in ay ku soo mareen lix wadan isla markaana ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta dalalkaasi isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu xaqiiqda subhaanahu wa ta'aala ilaahay dalkii wada xoobna si awarda taageero walaalayaal ilaahay soo degdeg ah oo waaqa wata oo mushaana ilaahayna si walaalayaal ilaahay walaal dalkeena ka dhiga dal loo soo haajo laga haajir dalkeena ka yeelo ilaahay beerkeena burcad isku mariyo ilaahay subxaana watacaala soomaaliya noqoto dalkii diinta islaamka dhisay ee nebiga cali adkeeyey ee diinta u hiiliyay ilaahay naga dhigo ayaan ilaahay subxaana watacaala ka baryaa waayo waa mahadsantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dadka reer Hargeysa ee maanta inta soo halaabulay waxaanu marnay walaalayaal ilaa lix wadan baanu marnay walaalayaal lixdaa wadan ee marnay waxaan qabanay kow horta dadka reer Soomaaliland ee qurbaha dega ee jaaliyada ah oo niyadi ka dhimata niyadan usoo toosina waxaan nidhay dalka u cud baan qabanaysa insha allahu tacaala han iyo jabina baan waxaa kalaan u socona walaalayaal dowladihii a halkaas deganaa waanu u tagnay waxaan uga warramay dalkeenna dadkeenna waxay qabsadeen waxay doonayeen qabsadaan baan uga warramay oo doorashooyin ka mid tahay baan uga warramay walaalayaal waxaan ugu ballan qaadeen inay doorashada ka soo qayb geli doonaan inay doorashada lacag ku bixin doonaan inay doorashada ka bacdina haddii insha allahu tacaala dowlad la aamino la sameeyo inay dalkeena caawin doonaan ictiraafna ay ka shaqeyn doonaan insha allahu tacaala sanadihii loo halay waxay noo ballan qaadeen walaalayaal inaan wax allah naqasqasho dibadda inooga yimaada aanay jiri doonin inay gacan ka geysanayaan dibadiska dalkeena sidii dadka loo shaqaaleyn lahaa sidii wadooyinka loo dhisi lahaa sidii cusbitaalka loo dhisi lahaa adduu ka qaybi geli doono markaynu dhisana dowlad u qaranta oo la aamino oo dadka waxooda ku qaylin oo lacag dadkeena cunin oon baananka dibadda lacag dhiga ma kale taasna waa tawxid insha allahu tacaala walaalayaal waan ogahay inaadna tawdeen oo intaan maqneen aynu naxreen oo naweyda waan oga waalaya waan ogahay dadka reer Soomaaliland inay ka go'an tahay inay dowladda fadhiidka ah ee fadhiga ku raamsanaysa inay bedesho waan ogna waaya sida ka go'an tahay isla markaa waxaan ogna waaya inaadan doonaya ku bedeshaan taatu ka xulay ku bedeshaan oo diyaar uma tihiin walaalay dagaal gelisa dadka gaxisa taasa uma diyaar yihiin dadka qaybta dawlatan ma diyaar tihiin yaakeen dadka midaysa tiraaf keenta shaqo abuurta arwanta wax tarta wada samaysa iskuul samaysa iyo siisa kusuga la dagaalanta eexda la dagaalanta dagaala daanta la dagaalanta dadka midaysa cadka tagta tiraafka keenta asayna helen taasa waa wax insha allah walaalayaal waxaa soo noqnoqonaysaa waxba ma haysanin nabad baynu haysanaa nabadda waxaan ku doorsan nabada ma jirto nabaddii waanu haysaa caani baynu doonanaa insha allah nabad iyo caani lahayn qofka nabadda u dhannaba wa wuxuu ku doonaya garanu mayno ma doonina dadkayga gaajoonaya een caafimaad haysan ee wada haysan ee shaqo haysan ee nabadda dugsanaya nabadda ka baabina ma doonayno kii ka doonayana wa ma heliyo dowladu waxaan helnaa walaalayaal doorasho wanaagsan baynu helinaa walaalayaal doorasho xaqeed helinaa walaalayaal ku diiwaangelaysa ma helna walaalayaal ku wadan waa dowladu qof fiican u soo baxay baana helinaa walaalayaal taasaa muraadkeenu weeye waxaan leenaa walaalayaal muranka maanta taagana nabad ha lagu dhameeyo
dawladda maanta joogta waa noqon sharciyada uu dhamaaday laakiin dhaba kaas soo saarmayno dadka la qeyn kaas soo saarmayno waqtiga uu dhamaaday waxay samaysay jirto shalayto waxay tagtay boo hulul bay tagay hulul madaxweynuhu ku xigeen kii shan wasiir baa tagay anigu hulul ma ka tagnay iskuulkii hulul isbuuca uu sameeyay kuraasan uu sameeyay iyagu shan oo bay ka soo cunay iyo shan oo bay ka soo cunay dawladdu waxay u soo siday diirta hulunaysa oo waxay soo celiyeen dadku marwa gudoomiyaha xisbiga cadaaladda yar daryeelka u ceyday ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliland maraya ayaa waxa uu tilmaamay in uu kulan la yeelan doono xisbiga kale ee mucaaridka ee kulmiye si aanu uga wada hadalno buu yidhi xaaladda dalka ka jirta isla markaana aanu u taageerno buu yidhi haddii mowqifka xisbiga kulmiye uu yahay mid sax ah haddii kalena aanu u dhaliilo gudoomiyaha xisbiga u ceyday Faisal Cali Warabe ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay mid aan wax qabad lahayn isaga oo ku tilmaamay dawlad fadhiida oo waqtigeedii sharciga ahaana dhamaaday gabagabadiina waxa uu gudoomiyaha xisbiga u ceyday ugu baaqay shacabiga Soomaaliland in ay nabadgelyadooda iyo xasiloonida dalka ka jirta ay ilaaliyaan ana sidoo kale arinta loo saaro gudaha wasiirka